راه إيو دب خلوع وحال سوبريا إن دب خلوع وكسوا بحي قد كيسا وو آذي دنك ويبير وونا دوني إنو ويبيغا دنك كالعوغو تلابو فكرة داسينا ويلا قرحوناتي سبحا او دادنا إن آنو دباش أقونين إساقو او رادينا يقاب وو تلابنا daga xir ayuu dul fariistay markaas uu arkay rahwabiga hadbadan u boobodaya inta uu ku soo dhawaaday ayuu nabadaadiyay rahina inta uu bariidadii ka qaaday ayuu warsaday waxa uu meesha ka qabanayo dib khalaaci ayaa ugu warceliyay inuu doonayo inuu wabiga dhanka kale uga talaabo si aanu garaneyn hab iyo hanaan uu u talaabo maadaama aanu dabaal garaneyn rahi ayaa weydiyay oo maxaad sameeyneysaa dib khalaaci maxaad ii saari weeday dhabarkaaga ee aad ila dabaalan weyday ee aad iiga talaabin weyday webiga rahi oo maxaa igu wataa aan ka faa'iideeyaa dib khalooci waxa aad wanaag u sameyneysaa dib khalooc maskiin ah in aad maalin uun isoo baahatana waa suure oo aan ku abaalgudaa rahi waxaan ka warwar qabaa inaad iqaniinto inta aad dhabarkayga saaran tahay dib khalooci miyaan waalanahay haddii aan ku qaniino inaga oo biyaha ku dhex jirna miyaanayn wada qarqoomayn wax dan ah oo igu jirta in aan ku qaniino ma jirto rahi dood dheer kadib uu ku qancay aragtidaas dib khaloociina araxda ayuu ku qaaday oo wuu la dabaashay markii ay ku kala badnaayeen webigii ayuu rahi dareemay qaniinyo araxda ka qabsatay jirkiisana in yar ayuu u naafoobayay intii aanu dhimanna waxa uu fiiriyey dib khalooci isagoo amkaagsan oo u qaadan la waxa uuna ku yiri maxaad sidaas u samaysay dib khalooci bahalna ceerin ma daayo ninna caadadiisa ma baajo ee dabcigayga ayaa iga adkaaday casharka koowaad noolo kastaa waxa uu leeyahay dabeecad lagu abuuray oo fidro u ah si kasta oo isugu dayana ma bedeli karo xataa haddii uu isu haysto isagu inuu bedelay balse dabciyada inta la laylo waa la jihayn karayaa markaasay adiga ku adeegayaan ee aanay adiga kugu adeegayn dabcigaas ah qaniinyada ee dibkhalooca waxaa la gudboonayd inuu si ba'an u adeegsado markuu cadowgiisa iska dhicinayo ee uu isku badbaadinayo saaxiibadiina uu ku ilaashado sidaasna uu ugu adeegto si markii uu dabcigiisa ka xoog batay ee isagii uu adeegsaday dhibta ugu weyni isaga ayay ka soo gaadhay markii uu meel aan ku habboonayn u adeegsaday habdhaqan kastaaba ha xumaado ama ha samaado falcelinta koowaad cidda uu ku soo celiyo ee ku dhibtooda ama ka dheefta waa cidda fasha casharka labaad haddii aad doonayso inaad jid ku sadcaasho dooro cidda ku habboon inaad la rafiiqdo ee taageerada kuu noqonaysa adigana aan culayska cagjiidka kaa dhigaya kugu noqonayn dooro qof dhacdhacaaga yaryar u dulqaadanaya oo ha dooran qof jalaafada ugu weyn ee aad ka tallaabsan weyso kugu noqonaya rafiiqa wanaagsani jidka ayuu si kastoo u dheeraadaba ka dhigaa mid laga jeclaysto xataa barta loo jeeday marinkaasi haddii uu adkaadana sahalo yasiray ayuu ka dhigaa halka rafiiqa xun tallaabo kasta oo aad la qaadaa ay u dhigmayso kunka meyl ilaan inaad cagcadaan ku socota ayaa kaaga dooroon inaad kabo qodxani ay ka buuxaan meel buur ah oo dhagaxley ah la martid maanka ku hay in dhabaha noloshu uu yahay ka ugu adag uguna kadeedka iyo rafaadka badan casharka saddexaad kalsoonidu waa hub ahlis ah ee ha u gacangelin cid aan u qalmin hal marna cid ha wada siin oo farta ha ka wada saarin marka ay unkamayso heerar ayay martaa ee mar ma soo wada boodo hadba mowqifka iyo dhacdada ay la kulantana ama way ku dhantaalantaa ama way ku kobocdaaye kalsoonida aan qaydnayni waa xaalad marar dhif iyo naadir ah mooyaane aan la gaarin waxaana la siiyaa uun dad aada soo gashay hagardaamooyin iyo haliso badan oo aanay tijaabo kugu laabnayn waxa u qarsoonna ay waayuhu kuu soo bandhigeen alaaba adiga iyo dadka masaafo aad u kala nabadgashaan haadin dhexayso si aad si dhammaystiran ugu aragto muuqaalkooda dhabta ah ka hor inta aadan xadidin kaalinta aad noloshaada ka siinayso u dhowaanshaha xadkabaxa ahi waa sida ka fogaanshaha xadkabaxa ah in badan oo faahfaahinaha hoose iyo falanqaynaha muhuraanka ah aad ciddaas ka ogaan laheydna way dadaan sidii ilmo dhalaan ah oo aan adduunka dhaayaha u kala furin cidna ha ugu kalsoonaan heer aad ismoodsiis iyo humaagasho mala awaalatana ha u feejignaan oo mar walba ha fiigsanaan casharka afraad baro sida dadka qof waliba kaalinta uu ku habboon yahay aad u dejin lahayd iyo sidii aad falalkooda iyo astaamahooda ugu qiimeyn lahayd oo ha ugu halbeeg qaadan niyadda aad qofkaas u hayso xumo iyo samaba wanaagu waa astaan maamuusan
سواناك دخوني مادا قارسي ساني واستان سيلون برو سيدي آد قلبيغا وغوديغ لهايد مد سافئة أذيغو آنقراتكا غهول قبكا ديغين أو هالباقي دا يوقي ماين تاان كوحيو بينينين حسكا كوهاي إن عشرادة قاركود قيموه دو خاليهاي أو آد وحبادن أهوريسو سي آد أبرطو هير مركا آد مرليغة تعاشر كاس آد نولوش آد أوران إساقا كو سلاينيسو مركا قف آدان سيداب آه أغرانين آد توريس دحقيس آه أوديبتو آد دبركا أجيديسو أذيغو أو قف كالاق عانتيس آد إكسانيا آياد إسدوح دي.